مشرح مدحوينة حسبيقة معارض كي وضاني مداني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو بريهان باكو سوغنا قبل كالسناقة ايامان تا انك بدان كوبية تمن حفيس وحسبيقو كفورتي مقالة دا عير قابة وحاريقة كتري حفيس يدان اياي سوغوشري حفيس يدا اقربادة دالني يارادة هوينك ايا حفيس يكالي كواسي وحسبيقة يبلشة دا مقالة دا سي كفورتين حافدها مقالة دا سي وحنا انتي حفيس يدا سي مشرحة ايا وفتيقي سمريين وكلا كلماي سودوين كلا دوان كواسي كو قابل ayaan shacabka halkaasii ku sugnaa iyagoo xafiisyada qaar koodna ay si heer sare ah u qalabaysnaayeen waxana hadaladii gudoomiyaha xisbiga wadani aanu musharaxa madaxweyne xisbigaasi lagu qaabilay kamid aha xafadan waa laga waramay walaalayaal sida la idin sheegay dhalinyaradu u sheegeen ama garabka xisbigu u sheegay waa ummad isku duuban waa ummad midaysan waa ummad islaama waa ummad mabdeeda cadaysatay kugu bishaareynaa gudoomiye bulshadana aad aragtid ee halka iminka joogta waa degmada xaafad Soomaal waxay dhamaantood ku wada hambalyeenayaan inay u diyaar yihiin in codkaaga aanu ku siino adiga ahna musharax madaxweyne waxaan ugu soo dhoweynaa xafiiska dhalinyarada ee qaybta birdaah safurtaankana waa kii dhalinyarada waqtiga ciidada darteed labada umban doonaa in xariigana laga jaro labada damaanasha la gudoomiyo gobolku isaguna xariiga ka jaro afarta guri ayaa xisbiga aanu ugu loogu shaqeynaya ila campaignka degu soo dhawaada facad gudoomiye anagu waxaanu nahay dad daacada dad midaysan dad himiladooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda tiigsanaya dad xisbiga u ah rigli ku cosaynaa maadaama aynu ugu yimid xaafadeennii in uu nagu xukumo kitaabka diinta islaamka haddaanu nahay dhallinta dalladda mustaqbal inaad wax weyn nooga bedesho gobolka sanaag annaguna hiiliyo hooba waa kula garab taagannahay dadbaada qaran ayaa laanta la yidhaahdaa ee wadani marka waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan cirro gacma furan ku gal cabdiraxmaan waa xafiiskaagii waa badbaado qaran garabka haweenka xisbiga furay waxaa la yidhaaha badbaado qaran sidaa maqlayseenba haweenku iyagaa xafiiska furay iyagaa qalabeeyey iyagaa qurxiyey waa hoos yaalla iyagaa dhigay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaa xilligaa wuu jiray ilaa xilligaa waxaan u taagnayn xisbiga garab istaagiisa baan u taagnayn iminkana waxaanu diyaar nahay sidii aan u soo dhoweyn lahayn iyo sidii xisbiga nooga jari lahaa arrinta dalladda tani oo ay uga beddelan tahay dalladaha kale waa xaflad soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynayo xisbiga iyo xafladdii xarika jarka dalladda gurigeeda hadalladii musharaxa madaxweyne xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ka jeediyey xafiisyadaasi kala duwan ee ka furteen magaalada ceer gaabona waxaa ka mid ahaa waxaanu joognaa xaruntan weyn oo xaruntii saddexaad ee aanu ka furro berdaha ka furro waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii xafiiska furay ee qalabeeyey ee qalabka bixiyey ee kirada bixiyey baanu aad ugu mahadnaqaynaa iyo guryaha badan ee xisbiga ugu deeqeen waan soo maray hadda garabka haweenka waxaa guriga ugu weynaa inaan soo marro dhammaan qalabka yaalla iyo agabka yaalla in ayaa ku deeqay dalladda midnimo xafiiskeeda inaanu daah furro baanu idinku nimi waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan guddiga ee ku taalla xaafadda kulmiye degmada ceergaabo maan raxiim waan hadhiga ka jaraynaa xafiiska garabka dhallinyarada xisbiga wadani ee gobolka sanaag waxaan is leeyahay dalladan insha allaahu qayb weyn bay ka qaadanaysaa guusha wadani ya waxaan rajaynaynaa inuu xisbigu guulaysto inuu cadaaladda ka shaqeeyo inuu dalka mideeyo inuu dalka walaaleeyo inuu horumarka wax ka qabto inuu dibudhaca baabiiyo inuu shaqala'aanta yareeyo intaasoo dhan baynu insha allahu ka shaqayn doonaa cabdiraxmaan axmed elsar star tv magaalada ceergaabo